kusimaha madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir looga arinsanayay saameynta ay yeelatay abaaraha iyo colaadaha ee dalka ka jiro. Wariyaha SBC magaalada Baydhabo Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa qodobkaasi noo qaada dhigaya. Kulankan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa looga hadliyay sidii xal loogu heli lahaa abaaraha iyo colaadaha ka jira deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay kusimaha madaxweynaha dowladda koonfur galbeed Maxamed Xasan Faqi, wasiirka dastuurka ee arrimaha dib u heshiisiinta, mas-uuliyiin ka socotay hay'adaha ka howlgala magaalada Baydhabo, iyo bulsho ka kala socday 8 xaafadood ee ka kooban tahay magaalada. Kulanka waxaa lagu gorfeynayay su'aalana laysaga weydiinayay sidii bulshada ku dhaqan deegaanada koonfur galbeed ay kaga fiyoobaan lahaayeen colaadaha iyo abaaraha daba dheeraaday ee ku soo noqnoqday deegaanadan. Waxaana kulanka agaasinkeeda lahayd wasaaradda dastuurka arrimaha dib u heshiisiinta maamulka koonfur galbeed. Ugu horreyntii, kelmado kooban oo faahfaahinaya kulankii maanta iyo ujeedooyinkiisa waxaa jeediyay Cabdiqaadir Nuur Calaale oo ah wasiirka dastuurka iyo arrimaha dib u heshiisiinta maamulka koonfur galbeed Soomaaliya. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay sida ay isu saameeyaan abaaraha iyo colaadda, abaaraha iyo khilaafaadka meelaha iska saameeyaan. Waxaan ugu talagalnay inaan ka hadalno dhowr arrimood oo saameynaya nolosha dadka ay abaaruhu dhibaatooyinka u geysteen. Arrimahaas aan ka hadlaynana dowladda wasiirada ka socdo iyo inta dowladda federaalka socoto way ka hadlayaan, laakiin hadalka badankiisa waxaan rabnaa inaan siino shacabka. Wasiirka dibudejinta qaxootiga iyo jaalidaha dowladda koonfur galbeed Dr. Issa Faayo iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay. Maxaa keenay dib u heshiisiinta? Waa la isdagaalay, waa la isdilay, dhulaa la kala qaatay, waa la qaxay. Waxaa qaxday hooyo, waxaa qaxay caruur, oday waayeel, qoryaa la qaaday, qabiilaa la isku jirin. Barakaca kaasaa keen kan ugu horreeya. Abaar waa jirtaa, rabbaani ilaahay keenay. Abaarta waa laga tashan jiray, waa la guuri jiray, tuulo kale loo guuri jiray. Xaqiiqada waxa waaye barakaca waxaa keenay amni daraa keentay. Bilaawa sanadkii hore dhammaadkii December ilaa ay hadda meel la tacaalay meel ay raayo sidii abaara wasiilan horseeda faray runtii caqabadooyinka badan oo lala kulmay maanka badanaa meel la raayo hay-adaha samafalkiya aragan xaqiiqda meelo ku jarta iyo dhibku meelo ku jarta. Runtii abaarbaasay galan badanaa lagu jeysadii oo meel la raayo hay-adaha UN-ka iyo international-ka iyo meel la raayo dowlad goboleed koonfur galbeed runtii eedyada meel la raayo juhdi iyo dadaal badan lambi. Gunaanadkii iyo gebagabadii kulankii maanta waxaa ka hadlay kusimaha madaxweynaha dowladda koonfur galbeed Maxamed Xasan Faqi oo ku ammaanay wasaaradda dastuurka arrimaha dib u heshiisiinta maamulka koonfur galbeed howlkarnimo iyo sida ay xil isaga saarayso wacyigelinta bulshada ku nool deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya. Waxaan rabaa oo keliya halkaa waxaan usoo istaagay inaan shirkan quruxda badan leh aa uga mahadceliyo wasaaradda dib u heshiisiinta iyo arrimaha dastuurka ee maamul koonfur galbeed qabanqaabaday u gashay inay isu keento intaan oo dad ah, iyadoo ka hortegaysa nuxurka shirkan uu yahay abaaraha iyo colaadaha siday isu saameeyaan in looga doodi doono ayaa rajaynayaa. Sida hadda uu wasiirka macnaha uu nagu siiyey muxuu ahaa qodobada uu u diyaarsaday shirka. Marka marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo intii hay-adood ee qayb ka qaadatay in magaalada Baydhabo oo ahayd meeshii qaxi ugu tirada badnaa uu ku soo qaxo. Ilaa maanta hay-adaha quudinta ku haya dhinac ay rabta ha noqoto ama biyo ha noqoto ama ha noqoto lacag kaash oo la siiyo ama ha noqoto raashin loo qaybiyo. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.